kulankan ay yeeshaan 17-ka degmada ee gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo kulankiisa ayaa waxyaabaha looga hadlayay waxa ugu waaweynaa amaanka canshuuraha iyo nadaafada markuu kulanka soo dhamaaday waxa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdi Fitaax Umar Xalane oo ka warbixiyay waxyaabaha ugu muhiimsanaa oo kulankaasi ka soo baxay hadlo waxa ugu muhiimsan amaanka magaalada meesha uu marayo xaaladda nadaafadda ayaa aada iyo aada xoogga loo saaraa sidoo kale waxaa laga hadlaa canshuuraha iyo meelaha ay kala marayaan maraysaa oo maanta waa la soo gudbiyey meesha ay marayso canshuuraha gobolka Banaadir laga qaado guryahooda oo la rabo in shacabka xamar degan loogu adeego ilaa 14 degmo ayaa la soo bandhigay. Dhanka kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen ayaa ka warbixiyay ujeedadii uu xal u tagay degmooyinka gobolka Banaadir. Annagoo ku soconno kormeer shaqo anagii gudoomiyadeeda qaar ka mid ah inaan kormeer ku nimaadno farxad ayay noo tahay waa inaan dhiirigelinaysaa inaan hawshayna aan hore usii wadno waana deesaan u bilowno. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen ayaan horey looga baranin inuu xilliyada hamiinka ah booqdo degmooyinka gobolka Banaadir oo xal u booqday. Faadumo Sheekh Cabdullaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.